xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta xilka ka qaaday gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo ku soo waramay wariyaheena magaalada Jowhar Cismaan Cabdulla Cusmaan. Kulan kale ay ku yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana garabka taabacsan Cali Cabdullaahi Cusuble, ayaa waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen afhayeenkii baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Xilka qaadista Cusmaan Barre Maxamed ayay ku tilmaameen mid ay mooshin kaga soo gudbiyeen xildhibaano iyagu markaasi ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xilka qaadista Cusmaan Barre kadib waxa ay goobta kaga dhawaaqeen afhayeenka baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku xigeenadiisa, waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ay u magacaabeen Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, iyadoo ku xigeenkiisana loo magacaabay Maxamed Dhigalle Cabdullaahi. Sida uu ku dhawaaqayo Injineer Cali Isgoowe oo isagu ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabeelle: ay taariikhda tahay 15-ka bisha 8-aad 2017, waxaa doorasho iyo gudoomkii baarlamaanka in la rido lagu qabtay xaruntii madaxtooyada degmada Jowhar ee gobolka Hirshabeelle. Waxaas waxaa dirtay halkan 4 iyo 10 xildhibaan ee u codeysay 2 iyo 10 madaxweynaha ee gudoomiyihii baarlamaanka in ay rideen. Hal nin uu ku aamusay, nin uu diiday. Sidaas tirada baarlamaanka ayaa ahayd 14 qofood ka koobnaa, waxayna isku raaceen in maaragtay gudoonkii baarlamaanka oo xilka ka qaadaan. Waxaa doorasho loo qabtay oo xigtay gudoonkii baarlamaanka, waxaana u tartamay 3 ruux oo magacyahooda kala yahay: Maxamed Cabdiraxmaan Khayre 1, Axmed Cabdi Cali 2, أحمد عبدي فارح 3. محمد عبد الرحمن خير وحو هلي 11 عود. أحمد عبدي علي وحو هلي 5 عود. أحمد عبدي فارح وحو هلي 8 عود. sidaas guushii waxay ku raacday ee gudoonkii baarlamaanka Hirshabeelle noqday Axmed Cabdi Cali. Eenadii 1-aad iyo 2-aad ee labadii isku soo sharaxday cid kalenta oo maartay u tartanto oo munaafasa laga waayey oo qof ayaga toos codka loo siiyey, waxay kala noqdeen 1 gudoomiye ku-xigeenka 1-aad Cabdiraxmaan Cabdi Iido, 2-aad wuxuu noqday Maxamed Dhigalle Cabdullaahi. Isku soo wada duubo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maalmahan ka soconaya isqabqabsi siyaasadeed iyo xilal ay iska qaadayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo arrintaasina ay jahwareer ku abuurtay bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cismaan Cabdulla, Royal TV, Jowhar.